habeen wanaagsan dhegeystayaal kusoo dhowaada idaacaddeenna caawa ee qaybta af soomaaliga ee v o a oo idinkaga imaanaysa washington. waa habeen jimco ah 18 bisha sebteembar sanadka 2020 waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 17 iyo 19 mitrban iyo bogga voasomali.com iyo efemyada magaalooyinka geeska afrika qaar. idaacadda caawa waxaa idinla socodsiinaya ibraahim xasan daandure iyo anigoo ah caashi ibraahim aadan. qodobada idaacaddeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah barnaamijka faaqadaada toddobaadka oo aan ku eegayno qodobadii ay shalaytu ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada soomaaliya inay wax isla meel dhigaan oo qaraar ay soo saaraan. horta waa wax wanaagsan mabda'iyan, qodobo aan dhammaystirnayn oo aan qeexnayn. anigu waxaan u arkaa heshiis siyaasadeed baa la gaadhay. heshiiska siyaasadeed waxa uu ka duulayaa waaqaca ka jira soomaalida oo ay aad u adag tahay in la qabto doorashadii sharciga ahayd dalka. qodobka ugu muhiimsan oo maaragtay bulshada rayidku ay ku dheganayd waxay ahayd in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan warbixin iyo aragtida ay qaar ka mid a dadka magaalada muqdisho ka dhiibteen ra-iisul wasaaraha cusub ee uu xalay magacaabay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo. waxaa loo dhiibay mas-uuliyad adag runtii, weliba waqti kooban oo aad cariiri u ah. howlaha yaala iyo waqtigan aan marnaba iskeeni karin, allaha ku asturo. waxaan ka mid ahay dadka reer muqdisho. aragtideeda haddaa ka dhiibto, aniga ismalihii ra-iisul wasaaraha xalal la magacaabay wuxuu soo siyaadinayaa faa'iido badan. qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida iyo maxamed bashiir cabdiraxmaan. madaxweynaha maraykanka donald trump iyo ninka kula baratamaya doorashada madaxtinimada madaxweyne ku-xigeenkii hore joe biden ayaa khamiistii midba midka kale ku tilmaamay inuusan u qalmin xafiiska. trump oo ah 74 jir ayaa ku sifeeyey ninka ka soo horjeeda oo 78 jir ah inuu yahay qof dhaawac ah oo daciif ah, isaga oo tilmaamay in wax un ay ka maqan yihiin xaaladda maskaxeed ee biden. isagoo ka hadlayay isu soo bax siyaasadeed oo ka dhacay gobolka galbeedka dhexe ee wisconsin 47 maalmood ka hor doorashada madaxtinimada, madaxweynaha jamhuuriga ah ayaa ku daray intaasi in biden uusan ogeyn inuu nool yahay. biden oo ku sugan gobolka pennsylvania ayaa ku dhaleeceeyey trump inuu yahay mid aan gebi ahaanba caqligal ahayn sida uu u maareeyey cudurka faafa ee coronavirus, isla markaana uu dadka uga niyad jebinayo inay raacaan talooyinka cilmiyeysan ee khubarada caafimaadka ee dowladda. waa inaad dadka maraykanka la sinaataa, ayuu yidhi biden oo intaasi raaciyey inay tahay in madaxweynuhu xilka ka dego. labada gobol ee pennsylvania iyo wisconsin ayaa ah kuwo si aad ah loogu loolamayo doorashada 3 bisha November. 3 haween ah oo 2 ka mid a ay ka soo jeedaan qaaradda Afrika ayaa u soo gudbay wareegga labaad ee xulashada qofka noqonaya agaasimaha guud ee ururka ganacsiga dunida WTO, iyadoo musharaxiinta uu 8 ahaa ay wareeggan u soo gudbeen 5 musharax, sida ay sheegtay hay-addan fadhigeedu yahay magaalada Geneva. WTO ayaa raadinaysa agaasimo cusub oo bedelaya Roberto Azevedo oo reer Brazil ah, kaasi oo xilka ka degay sanad ka hor muddo xileedkiisa. WTO oo jirtay muddo 25 sano ah ayaan weligeed yeelan agaasimo guud oo dumar ah amaba qof ka soo jeeda qaaradda Afrika. 5 qof ee u gudbay wareegga labaad ayaa kala ah wasiir ka tirsan dowladda Kenya Amina Mohamed, wasiirkii hore ee maaliyadda ee Nigeria Ngozi Okonjo-Iweala, wasiirka ganacsiga ee Kuuriyada Koonfureed Yo Myung-hee, Mohamed Al-Tuwajri oo ka socda boqortooyada Sacuudiga, iyo wasiir hore ee dalka Ingiriiska Liam Fox. wareegga labaad oo 164 xubnood ee WTO ay ku dooran doonaan qofka ay la jecel yihiin xilkaasi ayaa socon doona 24 bishan Sebtembar ilaa 6 bisha Oktoobar, waxaana soo bixi doona oo qura 2 musharax.
WTO ayaa sheegtay inay doonayso inay xulato qofka ku guulaysanaya jagada agaasimaha guud hornaanta bisha November. ku dhowaad kala bar dadka Maraykanka ah ama 49% ayaa sheegay in xaqiiqdii ama laga yaabo inaanay qaadan doonin tallaalka cudurka coronavirus haddii la heli lahaa maanta, halka 51 ay sheegeen inay qaadan lahaayeen, sida laga soo xigtay ra'yi aruurin xarunta cilmi baarista ee Pew oo la sameeyay horraantii bishan. 49 kuwa u janjeera dhanka diidmada tallaalka ayaa sheegay walaac ku saabsan waxyeelooyinka tallaalka. bishii May ayaa sahan ay qaaday Pew waxaa shaaca uu ka qaaday in 27% dadka Maraykanka ah ay sheegeen in la tallaali doono haddii tallaalka uu noqdo mid la heli karo. kaliya 22 codbixinta bishan ayaa sheegay inay qaadan doonaan tallaalka. sahankii u dambeeyay ee Pew ayay ku ogaatay in 77% dadka Maraykanka ah ay aaminsan yihiin in tallaalada lagu horumarinayo Maraykanka ay u badan tahay in la ogolaado qaadashadooda ka hor inta aan gebi ahaanba la fahmin badqabkooda iyo waxtarkooda. goor hore oo Jimcaha maanta ah ayaa xarunta cilmi baarista ee coronavirus ee jaamacadda Johns Hopkins waxa ay tabisay in ay jiraan in ka badan 30 milyan oo kiis oo cudurka COVID-19 ah dunida oo dhan, iyo ku dhowaad 950,000 oo qof oo u dhintay cudurkaasi. dalka Maraykanka ayuu ka jiraa kiisaska ugu badan ee xanuunka COVID-19 ee adduunka oo dhan, waxaana uu asiibay 6.6 milyan oo qof, waxaana ku soo xiga Hindiya oo xanuunku ku dhacay 5.1 milyan oo qof, halka Brazil oo kaalinta saddexaad ku jirta uu cudurkani haleelay 4.4 milyan oo qof. warkii dunidana dhegeystayaal waa naga inta. aad buu u mahadsan yahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo warka caalamka inoo akhrinayay. halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay ra'iisul wasaare cusub u magacaabay Maxamed Xuseen Roble kadib ku dhowaad 2 bilood oo dalku ra'iisul wasaare la'aan ahaa. Mr. Roble ayaa bedeli doona ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo baarlamaanku eriyay bishii July. warbixin kooban oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha cusub waxay noo haysa Falastiin Axmed Iimaan. Maxamed Xuseen Roble waxa uu ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug sanadkii 1963. waa aabale 5 caruur iyo xaas, wuxuuna haystaa dhalashada dalka Sweden. Roble dhinaca waxbarashada wuxuu haystaa shahaadada masterka oo uu ku sameeyay jaamacad ku taala Sweden isagoo bartay maadada environmental engineering iyo sustainable infrastructure oo ah qaabaynta bii'ada iyo maareynta adeegyada bulshada. waxaa sidoo kale uu ka baxay jaamacaddii ummadda ee Soomaaliya oo uu ka bartay maadada civil engineering. muddo 14 sano ah ayuu kasoo shaqaynayay dhinaca hogaaminta iyo maamulka ee qaramada midoobay, gaar ahaan hay-adda shaqaalaha ee ILO. waxa uu kasoo shaqeeyay mashaariic dhisme iyo horumarineed oo kala duwan, gaar ahaan dalalka Soomaaliya, Kenya, Tanzania iyo Sweden. waxa uu ku hadlaa 5 luuqadood oo Soomaaliga uu kamid yahay. ra'iisul wasaaraha cusub waxaa dhawaan la horgeyn doonaa baarlamaanka si ay u ansixiyaan, iyadoo sidoo kalena looga fadhiyo inuu soo dhiso xukuumad dalka ka saarta xilligan kala guurka ah. aad bay u mahadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan. dhinaca kale wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixin uu ku eegayo ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble iyo waxa horyaalla nooga soo diray Muqdisho. waa 57 sano jirka cusub saaxadda siyaasadda, wuxuuna majaraha u qabanayaa mid ka mid ah hay'adaha dastuuriga ee waqtiga uu ka sii idlaanayo. haddaba waa qof aynkaa ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay. waa nin qayb ka ahaa waddanka ka soo shaqeeyey civil society-ga aad iyo aad yani ka mid ahaa, laakiin ka shaqeeyey injineernimo ku shaqeeyey, kadibna hay-adda caalamiga ah u shaqeeyey. inta dad la shaqeeyey waxay ku sheegayaan nin yani aad u dulqaad badan inuu yahay, dabeecad macaan, dadka isku wada. marka aniga sifooyinkaas waxaan isleeyahay waa sifooyin ka dhigi karta inay dhinacyada kala duwan isu soo jiido. laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay, waad ogtahay maadaama uusan khibrad siyaasadeed iyo siyaasad uusan lahayn, waa qayb, waa run. laakiin waqtiyada noocan oo kale oo sidaa aad iyo aad la isugu hayo, qof ka madax bannaan dhaawacyada siyaasadda soo gaara oo dhinacyadu ku kalsoonaan karaan ayaa muhiima. isagana sifadaa wuu leeyahay. ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ma wuxuu la imaan doonaa qorshe siyaasadeed, mase wuxuu darafka sare qaban doonaa warmuteedkii shalay laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya? waxaa su-aashaasi weydiiyey taliyihii hore sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare. u malayn maayo inuu qorshe cusub la imaan karayo,
maxaa yeelay heshiiskii federaalka iyo maamuladu ay gaareen ayuu lafdhabar u noqon doonaa fulintiisa. fulintiisaaba dhib badnaa doonta, dal kala shakisan iyo dad kala shakisan iyo siyaasadiiyo intii ka kulul isqabqabsi badan oo imaan doona. waxaasoo dhan xalintooda ayaan u malaynayaa inuu runtii lafdhabar u noqon doono. hadda waxaan u rajaynaynaa guul in ilaahay u fududeeyo. waqtiga uu kusoo aado marka la fiiriyo waqti gaaban ah. xilli heshiis la gaaruu kusoo aaday. maxaan ku idhaahdaa dad badan oo shakisan oo heshiiskii ma fulayaa mase waa laga noqon doonaa ku shakisan. waxaasoo dhan baarlamaan dhahaya aan ogeyn inuu dhahayo inuu leeyahay doorasho qof iyo coda ayaan rabnaa, oo ra-iisul wasaarihii asiga ka horreeyay u riday inuu yiri doorashadaas ma dhici kartee doorashadii suuragala aan qabanno. waxaasoo dhan ayaa uga baahan runtii xalin iyo isku soo dhoweyd. marka dee shaqo culus baa u taalla. brofesor liibaan ciise ayaa qaba in sababta loo daahiyo magacaabidtiisa ay ahayd in loo helo qorshe uu ku shaqeeyo ra-iisul wasaaraha cusub, uuna filayo in warmuteedkii lasoo saaray shalay qayb ay ka noqon doonto qorshihiisa siyaasadeed oo ku shaqayn doono. midda ah muxuu ka yani maxaa horyaalma siyaasad cusub buu la soo bixi karaa. ani waxay la tahay waxa dib loogu dhigayba magacaabistiisa waxay ahayd in road mapka ama TOR-ka ama waxa hagaya in marka hore la dejiyo. waxa hagayana waxa weeye heshiiskaas lagu gaaray muqdisho oo yani oo kii dhuusamareeb iyo waxyaalihii oo kale oo dhan soo socday oo muqdisho kusoo gabagaboobay inuu isaga ku shaqeeyo. marka iyada ayuu ka dejinayaa siyaasad, wuxuu ka dejinayaa habraac, wuxuu ka dejinayaa xeer hoosaad oo arintaa lagu sameeyo. leanna qodobo badan oo waxaa jira u baahan mugdi ku jiro oo in la caddeeyo u baahan, waana meelaha ay dhici karto khilaafka ama musuq maasuqa inuu ka soo galo. waxaasoo dhanba waxaa laga rabaa wax hufan oo dadku ku wada kalsoonaan karaan inuu ka soo saaro, isaga ayaa laga rabaa. marka xukuumaddiisa siyaasadda ay la tegayso oo marka la ansixinayo ama baarlamaanku ansixinayo waxay noqonaysaa habraaca iyo siyaasadda agreementigaas la gaaray, heshiiskaa la gaaray, wax lagu kalsoonaan karo inuu ka soo dejiyo. hawsha ugu muhiimsan taa weeye. fariiqa uu xulanayo ama kooxdana waa inay noqotaa koox sidaa ah. xildhibaan fawsiye xaaje ayaa u sheegtay VOA inay sugayaan in sharciga la keeno golaha, waxaana khusay sharciyo horeo doorashooyin goluhu ay meelmariyeen. baarlamaanka haddii la keeno sharcigan horta dee baarlamaanku sharci horaa jiray sidaan u sheegay oo kii nidaamka isu dheeli tiran ee golaha wasiiradu noo keeneen. arrintii koowaad marka tii labaad baa la qaadoo la bedelay, kii kalaa la keenay, haddana kii kalaa noo ansixinay, haddana kan marka la keeno bal horta dee sharci yaqaanada waa lagala tashan doonaa. mar walba sharci la keenayo oo kii hore laga boodayo waxa laga yeelayo, laakiin doodiisa kolley waa la keeni doonaa. marka waa arki doonaa bal wixii kasoo baxa. hase yeeshee waxaan ogahay in xildhibaano badan dareenkoodu siduu yahay iyo in maaragtay aada looga wada naxay waxa soo baxay. daruufaha adag ee hor yaalla ra-iisul wasaaraha cusub waxaa ka mid a midda amni ee dalka maanta uu marayo, marka laga yimaado xaaladda siyaasadeed oo hadda u muuqata mid kala taagana oo ah caqabadaha amni iyo caqabadaha kale ee hor yaalla. runtii caqabadaha amniga ugu horeeya. waxay isku dayayaan nimankii in si doorashadu aysan u dhicin dilalka ay badi doonaan odayaasha dhaqanka iyo ergadii hore. waxaasoo dhan waxaad la socotaa jowhar wixii ka dhacay, dilalkii ka dhacaya wasiirada lagu dilay. marka dadkii oo 101 ahaa oo waad la socotaa 51 inay laayeen oo in badan oo kamid ay dileen nimanka kan. haddana waxay isku day doonaan inay odagii wax soo xulaya cabsiyaan, bulshada reedkoo la yiri waxbay kasoo xulaya cabsiyaan, ergadii lasoo xulaya cabsiyaan, dagaalo badan qaadaan, assassinations badan sameeyaan. marka in doorashadii aan caqabad loo dhigin amni oo maxaanku idhaahdaa waa howl culus ee hortaala oo challenge ah. soomaaliya xilligan waxay maraysaa marxalad kala guura marka loo eego wakhtiga kooban ee u haray hay-adaha dastuuriga. waxaa hadda la sugaasa waa go-aan ay gaaraan golaha baarlamaanka oo ka kooban 2 aqal. cabdulqaadir okey, VOA, muqdisho. aad buu u mahadsan yahay cabdulqaadir maxamed cabdulle. weli wararka la xiriira ra-iisul wasaaraha cusub ayaan ku jirnaaye
qaar ka mid a dadka ku nool magaalada muqdisho ayaa fikirkooda ka dhiibtay ra-iisul wasaaraha cusub. wariyaha v o eda cabdicasiis barrow oo mikrofoonka la dhex qaaday ayaa weydiiyey sida ay u arkaan magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo waxa ay kula talinayaan. magacaygu waa luul salaad ibraahim. ra-iisul wasaaraha cusub waan soo dhaweynayaa, aadna waan ugu faraxsanahay. muhiimada koowaad waxay tahay wadanku inuu ra-iisul wasaare yeesho, in awood qaybsiga beelaha lagu saleeyay ay beeshii ka maqnayd muddada ay hesho qofkii ku matalayay, in wadankan qofkii ugu sarreeyay wasiirkii ugu sarreeyay ee fulin lahaa heshiisyadan iyo wadankan hogaamin lahaa ee ku hogaamin lahaa waxyaabaha u badan fulinta la helo, in maxay aheeday is-aaminaadu timaado maadaama uu yahay wadanku wadan u nugul isqabqabsiga. dhanka kale waxaan kula talinayaa, marka hore waan u duceynaya ilaahay ha u fududeeyo. waxaa loo dhiibay mas-uuliyad adag runtii, weliba waqti kooban oo aada cariiri u ah. howlaha yaalaa iyo waqtigan aan marnaba iskeeni karin, culeysyada fara badan ee jiraan. marka hore allah u fududeeyo, allah ku asturo. dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta soomaaliyeedna waxaan ka codsan lahaa oo aan si soomaalinimo uga codsanayaa in maxay aheeday la garab galo si wadankan uu uga samata bixiyo, si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo in maxay aheeday la dabaqo heshiiskii lagu heshiiyey shalay. marka allah u fududeeyaan leeyahay. waa mahadsan tahay walaal. magacaygu waa sawda cabdi. waxaan ka mid ahay dadka reer muqdisho. aragtideeda haddaa ka dhiibto, aniga ismalihii ra-iisul wasaaraha xalal la magacaabay wuxuu soo siyaadinayaa faa'iido badan, sababtoo ah sida ognahay dowladda iyo dowlad goboleedyada waxaa dhex yaalla khilaafyo badan. inkastoo maalmihii u dambeeyey ay shir lagu qabanaya magaalada muqdisho, ra-iisul wasaaruhuna shirarka hore oo dhuusamareeb laga qabanayo wuu ka maqnaa. dowladda waqtigeeda hadda uu sii dhammaanayo oo wax yaraa ka dhiman. ismalihii marka ra-iisul wasaaraha maanta ee xal la magacaabay wuxuu soo siyaadinaa waxyaalo badana faa'iidaa, sababtoo ah shiishada asagoo ka maqnaa, dowladda waqtigeedii dhacsan yahay. oon waxaan u arkayaa bas inay tahay waqti kororsi oo yacni dadka hadda maadaama maanta ay xildhibaanada ka hadleen inay madaxweynaha ay eedeeyeen oo ay dhaheen madaxweynuhu muuse soo magacaabay ra-iisul wasaare. waxaan u arkayaa basle inay aad un lagu tirahayo oo shacabkii iyo maxay hayto maxaa la dhahaa siyaasiyiintan kaleeto inay macnaha lagu dujinayo ay tahay madax gees un meesha inay ka tahay baan anigi siday aragtideeda tahay. bismillahi raxmaan raxiim. magacaygu waa shaafici cabdinuur. waxaan ka mid ah dhalinyarada soomaaliyeed ee ku sugan muqdisho. waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay inay tahay tallaabo wanaagsan oo wakhtigii loo baahnaa timid. waxaan rajaynayaa inay noqoto midii dalka iyo dadka u horseeda guul iyo wanaag iyo horumar. waxyaalaha aan kula talin lahaa wasiirka koowaad mudane Roble waxaa ka mid ah inuu ka shaqeeyo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashada dhowaan lagu heshiiyey, hab dhismeedkeeda iyo qaabka ay u dhici doonto, arrimaha amniga xoojinteeda, soo dhisidda xukuumad taya leh oo dalka doorashadaas ka qabata, isku haynta dowladda federaalka iyo maamulada kale ee dalka ka jira, iyo dabcan wada shaqayn muhiima inay dhex marto isaga iyo madaxweyne farmaajo oo kalsoonidiisa ku magacaabay kana dhexoshay mas-uuliyiin kale oo fara badan oo xilkaa naawilaysay. aadaa umahadsantihiin. kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka ku nool magaalada muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya. laanta af soomaaliga v o ayaad dhegaysanaysaan oo idinkaga imaaneysa magaalada washington. meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay fiidnimo wanaagsan. haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ku saabsan heshiiskaas ay madaxdu gaartay. waxaana magaalada muqdisho ka soo dirtay saynab abuukar maxamed. kulanti wacan oo wanaagsan dhagaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada ee toddobaadkan oo aan ku lafaguri doono warmurtiyeedka laga soo saaray shirka madaxweynaha dowlada federaalka, shanta madaxweyne ee maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka banaadir. waxaana la gaaray heshiis doorasho oo ka duwan kii dhuusamareeb 3. madaxda ayaa ku heshiiyey in dowlada federaalka ay magacowdo guddi doorasho oo heer federaal ah, halka maamul goboleedyadu ka magacaabayaan guddi doorasho
oo heer gobol ah kuwaas oo iska kaashanaya maamulka doorashooyinka waxaana meesha laga saaray guddiga madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka iyadoo heshiiskan uu galaaftay sidoo kale 13 kursi ee dhowaan loo ansixiyay gobolka banaadir waxaa dooda igala qaybgalaya xildhibaan maxamed cumar dalxa xildhibaan jaamac maxamed askar oo labaduba ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo diini maxamed diini oo bulshada rayidka ka mid ah dhammaantiin waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka balse marka hore inta aynu barnaamijka guda gelin aan wada dhageysano warbixin wariyaheena Xasan Kaafi Qoyste uu ku eegayo qodobada ka soo baxay shirka iyo sida qaybaha bulshada u arkaan. 5 cisho oo xarunta madaxtooyada shir uga soconayay madaxda dowladda dhexe kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayay ugu dambeyn heshiis wada ogol ah uga gaareen arrimaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka xiga. qodobada warmurtiyeedkan ku xusnaa ayaa waxaa ka mid ah in dowladda federaalku ay magacaawdo guddi doorasho oo heer federaal ah oo kaashanaya mid heer gobol ah kuwaasoo la shaqayn doona maamulka doorashooyinka in tirada ergada xildhibaan walba soo dooranaya ay noqdaan 101 ergo iyo in la ilaaliyo qoondada haweenka ee 30% ah. qodobada heshiiska oo guud ahaan ka kooban 15 ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka. ifraax cumar salaad oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle oo si dhow ula socotay heshiiskan iyo qodobada ka soo baxay ayaa VOA u sheegtay aragtideeda ku aadan warmurtiyeedkan. muhiimadda horta waxay ahayd Soomaalidu waxay tiraahdaa ood jiidis iyo qaadis waa isla gurgeyn. muhiimadda waxay ahayd oo muddo la sugayay in dalkan ay doorasho ka dhacdo sida dastuurka ah iyo sharciga uu sheegayo waxaa dhici jirtay in 4 sanaba ay doorasho dhacdo xoogaa mugdiya galay walaac badana ummadda Soomaaliyeed iyo international community-gaba ay ka qabeen laakiin waxaan isleeyahay maanta waxay ku soo dhamaatay guul warmurtiyeedka la soo saarayna qof kasta oo bini aadan oo Soomaaliya ka naxay aad ay ugu farxeen waxa uu hadda muhiim ah aan isleeyahay way taala in amniga laga shaqeeyo oo federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha federaalka ay ka wada shaqeeyaan waxaan isleeyahay madaxdu waa dadaaleen tanaasul badana ka muuqda dhinaca kale qaar kamid ah madaxda xisbiyada siyaasadda ee dalka ayaa ka soo horjeestay go'aanadii ka soo baxay shirkii Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada waxaanay ku tilmaameen inuu yahay mid sharciga baalmarsan sida uu ku waramayo Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo midnimada ee Tiir. anoo ku hadlayo magaca xisbiga cadaaladda iyo midnimada ee Tiir runtii markii aan akhrinay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii u dambeeyay ee ku soo dhamaaday magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay lahaayeen waxaan filaynay ma aha wixii ka soo baxay waana ka xunnahay runtii inuu noocaas u dhaco waxaan ogaanay go'aankii nidaamkii lagu soo heshiiyey shirkii koowaad labaad saddexaad ee dhuusamareeb inta badan in la baalmaray waxaan ogaanay nidaamkii doorashada qof iyo cod ee lagu socday ee geedi socodka ahaa ee ay hogaaminayeen guddiga doorashooyinka qaranka oo ay Xaliimo Yaray madax u ahayd in la baalmaray waxaan ognahay oo keli ah inuu madaxweynuhu sheegay in baarlamaanka uu horgeyn doono go'aankaas waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa in ay dib u saxaan qaladaadkaas ee communiquega ka soo baxay shirkaas oo runtii intiisa badan khilaafsan nidaamkii heshiiska doorashooyinka qof iyo cod ee shacabka Soomaaliyeed oo maanta sugayay. Professor Liibaan Xuseen Ciise oo maadada sharciga ka dhiga jaamacadda Muqdisho ayaa sharaxaya nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee ku jira warmurtiyeedka ay madaxdu soo saareen. waxaan isleeyahay horta waxa ugu horeeya marka laga fiiriyo in guddigii doorashada madaxa bannaanaa meesha uu ka baxay oo guddi cusub la magacaabayo oo dowladda federaalka ay magacaabayso maamul goboleedkuna ay la kaashanayaan taasi waa meelihii loogu talagalay in la ballaariyo goobihii lagu dooranayayna la soo yareeyay oo maamul goboleed kastaba 2 magaalo ka mid ah in lagu dooranayo cadadkii wax dooranayayna oo 301 ahaa in laga yareeyay waxyaalaha oo dhan ayaa ka mid ah dadka xulayana waxaa lagu sheegay oda dhaqameedkii oo badan macnaha waxa waa isimadii iyo dadkii oda dhaqameedkii isku jira iyo bulshada rayidka iyo dowlad goboleedkii marka haddaan sida u eegno heshiiskaasi guud ahaan horta tirada yar mar walbaba waxay keeni kartaa in ama
musuqa iyo wixii inuu bato ayay keeni kartaa. Hanaanka xulistana waxaa muuqata inay dowlad goboleedyadu ay ku awood badan yihiin. kulliba waxaan is oran karaa horta waa tallaabo hore loo qaaday, marxaladana looga gudbaayo, laakiin waxay u baahan tahay in si xoog leh loo ilaaliyo. siyaasiyiinta dhaliilsan heshiiska ay gaareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa ka mid ah cabdiraxmaan saleebaan jaamac oo ah gudoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed. warmurtiyeedkaas maanta ka soo baxay shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u dhaxeeyay waxaan u arkaa shir dad madax ah state hogaaminaya iyo madax heer qaran hogaaminaysaba in ay masiirkii ummadda Soomaaliyeed ay maalmahan ka shirayeen, iyadoo marka hore aan u arkaynay wadatashiga ay tashanayeen ama shirka ay wadeen gaarka iyaga u ahaa mid aan loo dhammayn oo madaxda xisbiyada iyo dadkii maaragtay ururadii bulshada iyo dad badan aan laga martigelin, laakiin u ahaa dad u gaar ah madaxda isteedyada iyo dowladda federaalka. marka shirka murtiyeedka caawa ka soo baxay runtii waa waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed aanu cuntabayn. madaxduna waxay ahaayeen oo caawa qireen inaan dalkan dastuur ka jirin, constitution wax sharci uusan ka jirin, laakiin uu ka jiro nidaam maslaxad ah oo qof walba rabitaankiisa shakhsiga gaarka siyaasiga ay la isku raali geliyo. ururada bulshada rayidka ayaa carabka ku dhuftay inay cabsi weyn ka qabeen in shirka uu sii jiitamo sida ay tilmaamayso Cadar Ismaaciil Juuraati oo hoosta ka xariiqday inay walwal badan ka muujinayso qodobka sheegaya in heshiiskan la horgeynayo golaha baarlamaanka. annagu waxaan ka baqaynayba in maaragtay uu sii jiitanto waqti dheer ay sii qaadato, laakiin ilaahay baa mahad iska leh sida ay isugu tanaasuleen iyo sida ay barnaamijkan u soo gabagabeeyeen yacni madaxda dowladda. aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay ururada bulshada. waxaa kaloo jira hal qodob baa jira oo aan isleenahay ama haddana uu sameeyaa dibudhac qodobka ah waxaa loo celinayaa baarlamaanka. golaha baarlamaankana waxaan leenahay sida ay u tanaasuleen madaxdii dowladda iyo maamul goboleedadii ay wax u soo saareen idinkana inaad u ayidaan oo soo dhowaysaan. bulshada way daashay, shacabka Soomaaliya dowlad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in hore loo socdo. saacado kadib markii ay warmurtiyeedka soo saareen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ka badan 50 casho oo uu dalku xukuumad la'aan ahaa waxa uu ra'iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. haddaba maxaa keenay in magacaabista ra'iisul wasaaraha ay waqtigan soo gaarto? waa kan Dr. Cabdulqaadir Cali Ibraahim oo ka tirsan siyaasiyiinta Muqdisho. qoysta sida aanu wada filaynay madaxweynuhu wuxuu rabay inuu heshiiska asaga saxiixo intaan ra'iisul wasaare uusan magacaabin. ciduu magacaabayo horuu u ogaa. markii heshiiskii 15 qodob ka koobnaa uu soo saaray ayuu ra'iisul wasaarihii magacaabay. macnaha uu magacaabana waxay tahay inuu hergeliyo heshiiskan. waa soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub Rooble. waxaanse kula dardaarmayaa wixii madaxweynuhu ka tegey ee dastuuriga ahaa inuu sameeyo, inuu mucaaradka dowladiisa soo geliyo, inuu wada tashi badan la sameeyo dadka siyaasada lugta badan ku leh. wax alla waxa madaxweynuhu ka talaabsaday dastuuriga ahaa inuu isagu fuliyo. in dhoweydba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada Soomaaliya waxa ay daneynayeen waxyaabaha ka soo bixi kara shirka Muqdisho ay ku lahaayeen madaxda dowladda dhexe, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana natiijada ku aadan heshiiskan laga gaaray arrimaha doorashooyinka ay bidhaaminaysaa nooca doorasho ee uu dalku galayo, walow aan laga hordhici karin in mid waliba ay waqtigeeda ku dhacayso misana waa tu qorshaheedu uu bilaabanayo November-ta inagu soo wajahan. xasan kaafi qoyste, VOA, Muqdisho. mahadsanid xasan kaafi. aan markan dib ugu soo laabanno barnaamijka. waxaan ku horeynayaa Professor Dalxa, aragtidaada qodobada heshiiska ka soo baxay shirkii Muqdisho. Zaynab waad mahadsan tahay adiga iyo VOA. waana salaamayaa asxaabta qaaliga ah ee aan maartay dooda ku wada jirno inay wax isla meel dhigaan oo qaraar ay soo saaraan. horta waa wax wanaagsan mabda'iyan, laakiin tabeesha ku jirta ayaa waxay tahay qodobada markaad fiirisid qodobo aan dhammaystirnayn oo aan qeexnayn ayaa meesha ku jiro. kuwo marka dastuuriyan loo fiiriyana markii hore wixii horey laysla wada gaaray oo wax ka bedelidooda u baahan tahay in la waafajiyo nidaamka maartay ee dastuuriga ee u degsan maartay shuruucda baarlamaanka ama golaha shacabka haddaan idhaahdo. maxaa yeelay qodobadan sidii wax looga bedeli lahaa qaar ka noqosho horey loo gaaray oo u baahan
oo doorasho qof iyo codkii waa inay meesha ka baxdaa oo iyadana loo helaa qaabkii qodobkaasi meesha looga saari lahaa oo dastuuri noqday oo madaxweyne saxiixay. Axsaab siyaasadeed ayaa jirtay oo iyadana intaas oo lalahaa doorashadu waxay noqonaysaa qaab axsaab siyaasadeed oo hadda meesha magaceedaba aan lagu soo qaadin. Guddi oo qaab dastuuri ah u dhisnaa ee doorashooyinka isagana oo lagu soo saaray xeerarkii baarlamaanka isagana uu ansixiyey ayaa iyadana meesha laga saaray. Marka taas sida marka ayada la isu waafajin lahaa sharci ahaan, nidaam ahaan iyo heshiiskan siyaasadeed ayaa waxaa ka imaan doonta su'aalo fara badan. Marka su'aalahaasi ayaa in loo diyaargarooba u baahan. xildhibaan jaamac maxamed askar, qodobada ka soo baxay shirkii ka socda magaalada muqdisho, aragtidaada? bismillahi raxmaan raxiim. anigu waxaan u arkaa heshiis siyaasadeed baa la gaadhay. heshiiska siyaasadeed waxa uu ka duulayaa waaqaca ka jira soomaalida oo ay aad u adag tahay in la qabto doorashadii sharciga ahayd dalka la filaya inay ka dhacdo. marka waan soo dhawaynaynaa in soomaalida isku afgarato in doorasho ay dhacdo. laakiinse waxaan dadka xasuusinayaa in xayndaabka sharci ee doorashadu ay lahayd oo ugu horeeya dastuurka kubeelgaarhka federaalka, xeerka doorashooyinka ee baarlamaanku ansixiyey, xeerkii xisbiyada, xeerkii guddiga doorashooyinka oo ahaa manduuma alqaanuuniya ay ku dhisnayd doorashada dalka ka dhacaysa in la baalmaray. taasina waxaa sababay waxaa xoogga la saaray baahida jirta in doorasho la qabto, laakiinse xoogga lama saarin waa maxay sharciyan shuruucda dalka taalla in la ixtiraamo. anyway haddana waan soo dhawaynayna anigu xildhibaanaan nahay, dadku waxay nagu eedeynayeen muxuu ayaga meesha isku sii adkaynaya. waxaan jecelnahay in doorashadu xilligeedii dhacdo, aad baan u soo dhawaynayna insha allah. diini maxamed diini, bulshada rayidka soomaaliya baad ka tirsan tahay, in heshiis la gaaro oo shirka wax la isku afgarto qodobadana ay ka soo baxaan, sidee bay bulshada rayidku u arag? bismillahi raxmaan raxiim. marka hore Zaynab iyo idaacadda v o a iyo maaragtay dhegaystayaasha sharafta leh ee idaacadda waa salaamaya. aniga waxay ila tahay sida xildhibaanadaba ay sheegeen, xildhibaan dalxa iyo xildhibaan jaamaca, qodobka ugu muhiimsan oo maaragtay bulshada rayidku ay ku dheganayd waxay ahayd in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo. qodobkaasoo weliba qodobada la xiriiro oo farsamo ahaan suurtageliyana ay meesha ku jiraan. marka si horudhaca waa soo dhawaynaynaa. waxyaabaha kaleoo dee heshiisyada qarsoodiga ah oonaan ogeyn iyo waxa baarlamaanku yeeli doonana kolley waa sugaynaa. si toosa waxaan rabaa yani ka shaqsi bulsho rayid ahaan qodob cusub oo aan ku jiri jirin heshiisyadii siyaasadeed ee doorashada lagu geli jiray, tusaale ahaankii sanadkii 2016ka heshiiskan ku jiro runtii aad ii farxad gelinaya ayaa jira. qodobkaasoo ah qodobka 12aad oo si gaara u taabanaya xorriyadda saxaafadda, gaar ahaan goobaha doorashooyinkaay ka dhacayaan. marka runtii isma lahayn siyaasiyiinta soomaalida ayaa qodobkaas ku dhiiran kara. yacni qodobada wuxuu ka mid yahay hambalyada mudan in loogu hambaliyo heshiiskan. midda ergada annaga waaqic ahaan waxay noola muuqatay in tii ugu macquulsaneed ay qaateen. meeshii 2016kiina lama joogo, tiro aan maaragtay macquul ahayn oo yani theoretical iska qorxoon oo iska fiican, laakiin practically markii la fiiriyo ay adag tahay in dadka qaarkood xildhibaano, dadkani ma ogtahay xaalad amni ayay ku sugan yihiin, dadka ergada xaalad amni ayay ku sugan yihiin. marka su-aal la weydiiyo la yidhaahdo imise qof ayaa dhimatay ergadii 2016, qof kasta waa fahmi karaa. marka yani xaalad amni ayuu dalku ku sugan yahay. dal fikir dimuqraadiya waxaa laga fakeri karaa wadan amni ah, laakiin annaga waxaan isleenahay waa gaari doonaa doorasho qof iyo cod ah oo xor oo xalaala waa gaari doonaa. laakiin inta ka horeysa in maaragtay taayirku socdo oo cajaladu socdo ayaa muhiima. aad baa umahadsantaha diini. brofesor dalxa, qodobadan soo baxay maxay kaga duwan yihiin qodobadii hore? qodobadan horta waa qodobo markaad fiirisid ku dar ka dhin maaragtay wax dhaafsiisan horta meesha ma ujeedo. meel 4 ahayd 2 ka dhig, meel 1 ahayd 2 ka dhig. intaan bay horta isku noqonaysaa. waxaana kulligooda budhiga waa nidaamkii 4.5ka oo qabiilkii oo asagana shaar qurxoon loo geliyey. mar haddii axsaabtii meesha ay ka baxdayna waa meeshii shalay oo doorashadii dadbanayd oo iyada oo sideeda u mutaxan oo ayadana mar kale meesha ay soo taagan tahay. mar welibana qabiilkii uu noqonayo hadba ninka ayaga ay rabaan in ayaga meeshaasi ay u helayaan awood inay keensadaan. ha keensadaane odayga iyo waxaa la israaciyey
ururo bulsho iyo ma aragtay iyo guddiyo sida ayagana markaasi loo heli doono wax oo ayagana ee fikir ahaan ku mideeya waxaa laga yaabaa nin laba ma aragtay jinsiyadood watoo kale inay soo baxdo oo kaaba qabiilkana nin uu ku sheego reerka ururada bulshada dhinaca kalena reer kale intuu ka sheegto oo laga yaabo nin ma aragtay laba qofood oo aan isku reer ahayn ayaga isku qabsada oo arrintoodana dhowdii u baahata laftirkooda yaa la raacayaa haddayba arrinta qabiil ay noqotayne markii hore waxaan ogeyn in bagaatio ilaa laga fursan waayo la yirahdo genuine traditional leaders ka la keeno odayaashii dhabta ahayd ee saxda ah ee beelaha iyaga ee odayaal ay u hayeen oo hadda 135 oo sharciyeysan oo adduunka la wada gaarsiiyey oo la yiraahdo odayaasha la aqoonsan yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashan oo sharciyeysan inay jiraan bariyahana maamuldoobida waa badatay ma gartaya xildhibaan jaamac caqabadaha uu ka dhawaajiyay professor Dalxa adiga ma ku muuqdaan in qodobada soo baxay ku jiraan mabda'iyan wixii lagu gaaray dhuusamareeb iyo waxa soo baxay waa isku mid tafaasiisha hoose ay ku kala gedisan yihiin dhuusamareeb waxa go'aan lagu gaaray doorasho dadban in la aado oo laga guuray doorashadii qofkii codka ahayd ee sharciga ku fadhiday tafaasiisha hoose ay ku kala gedisan yihiin way dhici kartaa dalka amnigiisa aawadeed markaan eegno xildhibaanku wuxuu sheegay 135 oday oo soo xili jiray xildhibaanada barigii hore sababo amni aawadeed waxaan filayaa inaan keligood lagu halayn karin 135 oday oo la ballaariyo dadka soo xulaya dadka codaynaya oo bulshada rayidka muxuu ahaa ay ka qayb qaadato oo maamulada ay ka qayb qaataan si loo hubiyo dadka hadhow loo dooranayo baarlamaanka inay noqdaan dad la hubiyey oo aan dhib keeni doonin in la fahmayaan filayaa in taxadir fara badan hawlaha laga muujiyo ayaan dhinaca amniga doorashada iyo cidda la dooranayaba waa muhiim teeda kale waxaan filayaa doorashada la qaban karo doorashadan waa doorasho horena waynu soo qabanay 2016 haddana muddada hadhsan waqtiga ka hadhsan waxaan filayaa in la qaban karo laakiin waxaan ku darayaa laba guddi ayuu abuurayaa muxuu ahaa heshiiskani guddi heer qarana oo dowladda federaalka ay abuurayso iyo guddi heer deegaan doorasho tii hore fiidkii siidkii hore u jiro kale laakiin meesha kuma cadda shaqo qeexidoodii terms of reference-koodii iyo waxay qabanayaan mas-uuliyaadkooda kuma qeexana siday u wada shaqaynayaan guddida heer deegaan doorasho ama heer maamul goboleed iyo heer federaal ma cadda wuxuu u muuqdaa heshiiskani mabaadiyo guud waxaa la dhahay xulista ergada wax soo dooranayso waxaa iska kaashanaya odayaasha dhaqanka bulshada rayidka iyo dowlad goboleedka iyadoo meesha laga saaray guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka qaranka oo qodobada madaxweynaha uu ku dhaganaa ka mid ahaa marka ma moodaan in maamul goboleedyada awooddii gacanta loo geliyay si la mid ah doorashadii 2016 diini waxaa muuqata heshiiskan waxaa ka muuqata inkastoo heshiisku hadda cusub yahay aan u baahannahay bulsho rayid ahaan waqti aan ku samayno maaragtay falaqayn aan ku samayno oo aan xitaa aan ogaano heshiisyada qarsoonen sida tooska ugu jirin qoraalkan communicayga aan ka ogaanayno yacni waxaa ka muuqda heshiiskan wax badso wax beelay leedahay ku dhacday maaragtay laanta fulinta waxay rabeen inay maaragtay xariga jiidaan oo 2 sano kale ay ku darsadaan oo sababta loo keenay maaragtay sharcigan qof iyo cod iyadoon maamul goboleedyadii lagala tashan marka sharciga la samaynayo oo laanta sharci dejintu ay samaynayso inta badan maaragtay systemka federaalka ah waxaa consensus politics lagu sameeyaa hadduu unilateral yahana central governmentina ay tahana markaas laanta fulinta iyo laanta sharciga ayaa isbaalansi gareeya mar kastaba dowlad yani dowladaha oo casriga ah ama check and balance institutionada sare ee central governmentiga isku sameeya ama federaalka sababtay u timidba waxa waaye in awoodii dowladda qayb ka mida gobol la geeyo marka ayagaa check and balance isku sameeya marka hadda waxaa muuqata maadaama xiriirku uu xumaa muddo ku dhowaad 1 sano iyo bar ah oo ay dowladdii federaalka iyo dowladdii goboleedyada aysan wada hadlaynin in sharcigii lagu sameeyey without consensus taasaa waxay kaliftay meeshii goobihii lagu qabanayo doorashadana ay maamul goboleedyada ayuu xukumeen oo dowladdu aysan haysan awood ay ku muqoonayso marka waxaa ku dhacday waxaan dhihi karaa wax badso wax beelay leedahay madaxtooyada ku dhacday muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dood kala aragti duwanaan qodobada qaar ee heshiiska la gaaray muxuu ka dhigan yahay professor Dalxa heshiiska wuxuu ka dhigan yahay heshiis bacda tacbin wa shidda xarig jiid fara badan marka la isku daalay meel dhexe in la iskugu yimid meel dhexe la iskugu yimaado laakiin aniga aragtidayda aan daba dhiganaya ayaa waxay tahay
waxba kama duwana heshiisyadii hore, waxaana kama duwana wixii la dhihi jiray xaq lama haye xal aan ka doonno, ma gartaya. xal unbaa laga doonay mooyaane wax xaq iyo sharci iyo wax la waafajiyey iyo inta badan qodobadaasi ima muuqdaan. haye xildhibaan jaamac muxuu ka dhigan yahay heshiiska la gaaray? ilaan wax baa laisku hayay. aniga waxay la tahay markaynu ka hadlayno doorashooyinka waa inaynu eegno geedi socodka dowlad dhisida Soomaaliya. dowladda federaalkii waxay ku adkaysanaysay markii hore in la ixtiraamo dastuurka, in la ixtiraamo xayndaabka sharciga doorashooyinku ay leeyihiin. taas madaxweynuhu muxuu ahaa ku doodayay, taasna xaq buu lahaa maadaama uu yahay ilaaliyaha sharciga uu yahay. laakiinse qolooyinka kale dhinaca kale darafka kale ama maamul goboleedadu waxay ku doodayeen iyo axsaab mucaarad ahba waxay ku doodayeen doorashooyinku xilligoodii dhacaan biqadri nadar, yani qaabkay ku dhacayaan qaab sharci aha inuu yahay iyo inaanu ahaynba. marka waxaad moodaa toodii bay ku adkaysteen. madaxweynuhu markaa si aan loo moodin isagu inuu meesha ku dhegan yahay waqti uu kororsanayo, isagaa sameeyey tanaasul u sameeyey muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, isagaa muxuu ahaa suurtageliyey in heshiiskani uu dhaco. diini maxamed diini, waxaa muuqatay muddaduu shirka socday in qodobada qaar ay isku mari waayeen madaxtooyada, maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir. heshiiska la gaaray ee doorasho iyo guud ahaan qodobada heshiiska maxaa loo arki karaa? ma in cid laga guulaystay, ma in qolo tanaasushay, mise qolo waxay rabtay inay meel marto? hadda ka horna waxaan u malaynayaa marar badan inaan idaacadaha ka sheegay soomaalidu garaadkii ay iyagu waxa dalka danta u ah, amaba siyaasiyiinta Soomaalidu waxa dalka danta u ah inay inta ka wada hadlaan waqti ku habboon iyadoon cidi soo faragelin inay ku heshiiyaan ay ahayd si qurux badan waliba. saasaana shacabka caafimaadka ugu jiray, mas-uuliyadda sharafkeeduna ku jiray. laakiin heshiiskanan waxaan leeyahay cid kale oo abaal looga hayo maaha, beesha caalamka unbaa isku qasabtay. heshiiskan waxaan dhihi karaa waa heshiiskii beesha caalamka. marka annagu bulsho rayid ahaan waxaan leenahay haddaanay beesha caalamka ahaa lahayn, yani shirkaanu mana qabsoomeen mana lagu heshiiyeen. rofesor dalxa, baarlamaanka sida qodobada soo baxay heshiiska ku xusnaa waa la horgeyn doonaa waxyaabaha lagu heshiiyey. baarlamaankaad ka tirsan tahay, maxaa laga filayaa? horta baarlamaanka isaga wuxuu baarlamaan ku yahay qawaaniinta ama xeerarka iyo waxa dastuurka ee annaga noo qoran, sidii mar waliba waxa aan tallaabada aan qaadayn inay ahaato mid waafaqsan. annaga qodobka haddaay ee aan soo qaadanaya maalan doorasho qof iyo cod, baarlamaanka kama aysan imaan, waxay ka timid isla odayaasha hadda go-aankan isla soo gaaray. haddana kii hore ay isla soo gaareen wax ka bedelintiisa, haddii baarlamaan nidaamkiisa la raacayo waa in la helaa 2/3, 3 meelood 2 dalool. ma gartay? baarlamaanka waa in la helaa oo qodobkaasi meesha siduu oga baxo. haddii aanan la helin de waxay iska noqonaysaa iyadana xal ha lagu socdo, ma artay qaanuun iyo waxoo dhan intaan iska dayno heshiis siyaasadeedka ha noqdo mid wadanka lagu hogaaminayo. wixii odayaashaas ay noo gaaraan aan ku qalnaano, ma gartaya? hadday uurka jiro hooyadiisi ku qalan yahay, ma artay arrintu ay noqoto sida tan miro berde cayayuubaa lagu cunaya, aday iska noqon doontaa. waxawaaye sidaasaa lagu wada soconayaa. laakiin haddii baarlamaanka kritika ha la geliya la yidhaahdo qodobkii hore ee yiilay bedelidiisa, maadaama uu noqday mid sharci ah, ee madaxweyne uu saxiixay, xukuumad ay keentay, baarlamaan u ansixiyey, si loo waafajiyey sharciga waa in loo helaa nidaamkii ahaa 2/3 in la helo. xildhibaan jaamac, isla golaha shacabka baarlamaankaad ka tirsan tahay, baarlamaanka ma wuxuu bedel ku samaynayaa qodobada qaar ee heshiiska oo isbedel buu ku samaynayaa si loo waafajiyo shuruucyadii hore baarlamaanku uu ansixiyey, mise waxaad qabtaa in baarlamaanku sidan heshiiska ku fasixi doono? walaal, anigu waxaan u arkaa heshiiskani wuxuu si cad uga hor imanaya dastuurka dalka kumeelgaadhka. dastuurka waxaa ku qoran in xildhibaanada ay soo doortaan ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa qof iyo cod qarsoodi ah. haddana waa doorasho dadban. sanadii 2016 baa dastuurka la baalmaray. maantana waxaa la moodaa in oo cad maantana in la baalmarayo. marka waxaad moodaa Soomaalidu inay caadaysatay mar walba inaanay ixtiraamin dastuurkoodii iyo qawaaniinta dalka ay dejisteen.
oy eegayaan xaaladda markaa taagan inay daweeyaan marka ictibaaraad siyaasadii baa waxay kala xoog weynaatay qaanuunkii dalka marka anigu waxaan u arkaa in dhibaato weyn ay tahay baarlamaanka marka la hor keeno baarlamaanku si uu ansixin doono wax khayr dastuuri ah debate baa ka dhici doona waxay ku habboonayd in heshiis siyaasadeed uu ahaado oo sidii 2016 loo hirgeliyey loo dhaqangeliyey laakiin anigu waxaan ahay parliamentarian baan ahay waxaan ku dhaartay inaan dastuurka ilaaliyo iyo qawaaniinta kale dalka u taala marka heshiis siyaasadeed oo executive-kii iyo fulintii intay soo gashay ay ku leeyihin waxba kama bedeli kartid executive-kiiba wuxuu u muuqdaa inuu ka sarreeyo maxay muxuu ahaa hay-addii ugu sarraysay dalka federaalka muxuu ahaa baarlamaankii ahaa baarlamaankuna waa umul mu'asasaadka iyo hay-adaha jira dalka oo dhan isagaa dhalay markii haddii qaanuunka la ixtiraamayo oo la ixtiraamayo hay-adaha dastuuriga ee dalkeena la ixtiraamayo xaq buu u leeyahay baarlamaanku inuu wax ka bedeli karo si uu waafajiyo dastuurka iyo qawaaniinta kale taalla haddii laakiinse aynu waxaa dhinac iska dhignay aynu leenahay political consensuskan aynu gaadhnay aynu saa kusii wadno waxay ahayd inaan la keenin baarlamaanka heshiiska haddii la geeyo baarlamaanka sidee ayay dhinacyada kale ee maamul goboleedyada u qaadan doonaan haddii tusaale ahaan baarlamaanka ay isbeddel ku sameeyaan heshiiska diini maxamed diini saaxiibaday oo hor joogo waliba runtii rag khiyaar oo aad u fiicana noo ixtiraamaya haddana anugu waxaan qabaa baarlamaanku mar hore inuu laantii sharci dejintu inay mar hore wilaayadeedii u dhiibatay laanta fulinta haddii maaragtay baarlamaan madax bannaan uu jiro siyaasiyiinta hadda madaxtooyada ee maamul goboleedyada inay shiraan xitaa looma baahnaaday waxay awood u lahaayeen inay la xisaabtamaan laanta fulinta waxay awood u lahaayeen ayaga oo aan kalsooni laga haysan anigu waxaan isleeyahay heshiiskan lamaba saxiixeenba kaliya waxa waaye qowlkii madaxweynaha ka dhacay oo ahay waa la marsiinayaa baarlamaanka unbaa maaragtay xoogaa yar meeshaas madaxweynaha loogu maaragtay ceeb asturaya laakiin ma qabo ra'yiga go-aanka hadda maamul goboleedyada gaareen beesha caalamkuna ay qayb ka tahay in baarlamaanku wax ka bedeli karo sababtoo heshiis siyaasadeed haddii la bedelo maxaa alternative in waqti kale baarlamaanka lagu dhumiyo ay dhumiyaan anugu ma qabo waxaan qabaa inay safraan maadaama markii hore shaqadooda ay qabsan waayeen inay hadda safraanaan qabaa oo maaragtay u safraan ummadda soomaaliyeed laakiin hadday dhahaan anagu sharciyadan difaacaynaa sharciyadda shalay maxaa u difaaci weyse marka iyaga laftigooda su-aalo fara badanaa kusoo noqonaya baarlamaanka hadday isku dayaan xitaa hadda inay dhahaan sharciyadan soo noolaynaynaaho sharcigan difaacaynaa xildhibaanada baarlamaanka nagala jooga xildhibaan jaamac baa doonaya inuu ka jawaabo walaal waxaan doonaya inaan arrin saxo xeerka doorashooyinka ee baarlamaanka uu meelmariyey guddi baa loo saaray baarlamaanka u saaray waxay la soo tashadeen maamul goboleedada way ugu wada tegeen marka laga reebo puntland oo sababo muxuu ahaa dhinaca la xidhiidha ay u tegi kari waayeen laakiin dadka muqdisho degan bay la tashadeen ku hirshabelle joogay la tashadeen maamuladooda la kulmeen kismaayo aadeen galmudug bay aadeen marka halka diini leeyahay cid lama tashan taasi waxba kama jirto way la tashadeen input fara badan bay ummadda soomaaliyeed ku lahayd xeerka sababta baarlamaan anigu ma garanayo baarlamaan qabsan waayey shaqadiisii baarlamaanka functionska ama shaqooyinka uu qabtaa waxaa ka mid ah tusaale ahaan korjoogtaynta golaha fulinta intaa waanu eegnaa kormeer baan ku samaynaa instructions baan siinaa meelaha waxa qaldan aan ku aragno waa u yeedhnaa waa la xisaabtanaa waa dhegaysanaa sharciyadii naloo xil saaray inaanu dalka u samaynana anigu si timely ah ayaan u soo saarnay xilligoodii baan soo saarnay haye professor dalxa waxaan raacin lahaa saaxiibkayga jaamac horta baarlamaanka waa waxa eedda badiyo iskaga nugul yahay waxaan filayaa doorashada ayaa aad wakhtiga hadda ay dhacayso interesant lagu yahay baarlamaanka soomaalidu waxay tirahdaa gaalka dilgartiisa sii xilligii rofesor jawaari uu gudoomiyaha baarlamaanka uu nooga ahaa gudoomiye hadda maalin isagoo shir gudoominayo oo ummadda soomaaliyeed oo dhan ay idin duuban tahay idinka nin walba la ogyahay ayaa wuxuu yidhi xukuumadda hadeertan doorashada wakhtiga idinka aad noo keenaysaan xilliga ay dhacayso noo soo qadima ma ogolaan karno ayadoo muddo yar ay dhiman tahay inaad barnaamij idinkoo la gabgabaya ama la kufkufayo inaadna maartana soo hordhigtaan baarlamaanka kaa unbuu ahaa baarlamaanka dadba laakiin jawaari keliya u micneeya jawaari baarlamaan buu gudoominaya codkooda uu ku hadlaayay isla baarlamaankan uu ahaa hadday xukuumaddu iyadu markaa iyada arrinta wakhtigii laga sugayay waa sheeko subaga iyo maarata iyo biyuhu ma isku dhex milmi karaan saliid iyo caanana waa isku milmayaan haddii baarlamaan iyo xukuumadda isku milmaan saasay ka dhigan tahay mar haddii la leeyahay xisbiyadu ay kama qaybgelayaan oo doorashado nidaam xisbi ma aha mucaaradka gaar ahaan kuwii aaminsanaa in ra-iisul wasaare iyaga matalayay uusan joogin madashii lagu heshiiyey ma habboonaan lahayd in shirka ay kaalin ku yeeshaan markii hore diini
runtii haddii oo wax alla wixii ayagu ay rabeen amaba ay maaragtay sida aan dhegaysanaynay codsanayeen in doorashadu waqtigeeda ugu dhacdo ayaa ugu muhiimsaneed kaalintii ahayd xisbiyada laftigeeda way ka muuqatay inaanay diyaar ahayn yani uun iska tahay oo keliya yani hal xisbiya oo shuruudihii soo buuxiye ma laha yani waa laga yaabaa in yani guddiga doorashooyinku dhahayn 3 xisbiya soo buuxisay laakiin ilaa hadda sooma aysan soo bandhigin waxa ay soo buuxiyeen shuruudahay soo bixin waa noocma xukuumadduna ma aysan samaysan xisbi u gaar ah oo waa ku guuldaraysatay waana midda keentay in ra-iisul wasaarihii la casilo marka haddii xitaa xukuumaddii kursiga ku fadhiisay aysan xisbi samaysan de kuwii kalena meeshay ka baxeen saasaan u malaynaya inay dhinacaas waxaan siinayaa rofesor dalxa xaqiiqatan marka si maaragtay saraaxale loo hadlo yacni axsaabta waxayna mudan yihiin magdhow in la siiyo sababtoo ah waxaan ogahay dad badan oo kharash iyo dayman ay u galeen axsaabtan ee hadda ayaga maalin walba xaliimiyarey ee qayb iyada ay tagayeen oo ayaga inta maaragtay ee kaga luntay ama xoolo oo ayaga maaragtay ay ku maalgeliyeen xaqiiqatan in loo garaabo mudan marka iyaga ha isku noqotaan leeyahay laftirkeeda maaragtay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe kolleyba waxa waaye wuxuun caymasho un maaragtay xataa odayaashaasi ee axsaabta yacni anaga waxaan dhihi lahaa maadaama codka shacabka aan ku hadalno wax markii horena nidaam dastuuri oo si sharci ah ee lagu soo saaray ee loo filayay inuu ku dhaqan galo sidii loogu talagalay aakhira saaca ma garatay waxba idima hayno in la yidhaahdo taasi waxa waaye xoogaa fulaan rajaca bikhufay xunaynan maqli jira carabta kowdhe sidaasi xoogaa yar aniga in looga turo waa jeclaan lahaa haye xildhibaan jaamac walaal marka sharciyan la eego xisbiyada dhisan hadda xisbiyo waxaa ay haystaan diiwaangelin u saamaxaysa inay isdhisaan gudahooda laakiinse diiwaangelintaasi uma saamaxaysa inay doorasho iyo muxuu ahaa siyaasad kaga qayb galaan sideedaba marka position ay doorasho ku aadaan ma taagna xisbiyada may taagnayn laakiin anu waxaan ku talinayaa xisbiyada inaan halkaa lagu joojin xisbiyada hadday doorashadan ka qayb geli waayaan macnaheedu maaha way dhimanayaan xisbiyadu waxa wey waa nolosha siyaasadeed ee muddada fog ee soomaaliya waa inay isu diyaariyaan oo one time use yaanay noqon muxuu ahaa xisbiyadu hadda waa in diiwaangelintaas socotaa waa inay isdhisaan waa inay isu diyaariyaan nolosha fog ee magarada siyaasadeed soomaaliyeed inay ka qayb galaan marxalad kale gurbuu dalku ku jiraa muddada hartayna aad bay u kooban tahay tusaale ahaan 3 bilood ee xarsan ma lagu soo afjari karaa dhammaan howlaha taagan marba haddii heshiis uu soo baxay diine aniga ma qabo in waqti dheeriya loo baahdo waxaan qabaa inay suurtagal tahay in waqtiga lagu qabto waxayna ku xiran tahay haddiisan baarlamaanku isbaara u dhigan heshiiskan waxaan qabaa in waqtigiisa lagu qaban doono saaxiibadeenna waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka maaragtay intaasaan dulqaadanaynay inay markaan uun dulqaataan haddaanay caqabadaasu imaanin anigu waxaan qabaa waqtigeeda doorashada inay ku dhici karto waxaa kaliyun hadda anagu maaragtay bulshareed ahaan calaama su-aal noo saaran tahay baarlamaanku siday u dhaqmi doonaan intaa unbaa calaama su-aal noo saaranta laakiin haddii baarlamaanku aqbalo weliba sida ugu dhaqsaha badan maalmaha soo socda loo gudbiyo heshiiskan siyaasadeed inay meel uun sharciga uga qiildayaan anigu shakhsiyan waxaan qabay markii hore sharciga la samaynayay in lagu daro qodob dhahaya haddii ay suurtageli weyso qodobka koowaad oo ah doorasho qof iyo cod ah in ay iyadana la furo oo albaabkaas la furo maanta looma baahnayd in baarlamaanku kama walwaleen sharciga miyaa la daba maraya marka inay ku daraan ahayd haddana waxay u baahan tahay in qodobkaa lagu daro la yidhaahdo doorashada haddii suurtagali weyd waxaa suurtagal ah in doorashooyin sidii ku qabsoomi karto lagu qabto doorashada waqtigeeda ma ku qabsoomi kartaa rofesor dalxa oo muddada yaree harsan hawsha ma ku fuli kartaa horta meeshaan waa socon weynaan orodna ayaa taal ma garta waqtiga dhiman annaga haddaan idhaahdo laguma soo dhammayn karo kolleyba baarlamaanka awalba inuu sii joogu rabay marna sugayso laakiin soomaalida waxay tiraa ninkii wan isii kugu dhibo maxaa layidhi wadistiisa lagu dhiba wado ayaa la yidhaahdaa annaga waxa aan sugnaa waa ra-iisul wasaare isagana xukuumad soo dhiso xukuumadda marka uu soo dhiso barnaamijkeedii siyaasadeed iyo wixii ayada doorashada iyo siday ayada ay u dhici lahayd iyo sidii ayada ay u fulin lahayd amni iyo siyaasad iyo dhaqaale iyo bulsho inay isku soo dabarido ayadaa laga rabaa annaga waxaas marka ay diyaar noqdaan waa anaga miiska xildhibaan jaamac waqtiga haray wax ma lagu qaban karaa mise waxaad qabtaa sida rofesor dalxa uu ku doodaya in xukuumad la dhiso islamarkaana fulisa ama dhaqangelisa qodobadan heshiiska la gaaray iyo guud ahaan arrimaha doorashada
muddase ma loo baahnaan bismillahi raxmaan raxiim aniga waxay la tahay in wax weyn la qaban karo muddada 3 bilooda waxay ku xidhan tahay sida loo helo dadkii qabanayay doorashada guddiyadii si dhaqsa hadda loo dhiso in wixii imkaaniyaata in diyaar looga dhigo in dadka lagu tababaro qaabka doorashada u dhacayso howlwadeenadaas in heer federaal ilaa heer dowlad goboleed laga dhiso wixii dadna waynu garan karnaa odayaashii iyo dadkii soo xuleeyey dadka codaynayana ee howlgalaan marka waxay la tahay November 2 hadday bilaabanto waxaa dhici karta in waqti yar martin yar waqti yar ku biiri karo waana iska dhici karta taas laakiinse waxa muhiim ah in doorashadu ay bilaabanto xilligii heshiisku u dhigayay 2 November inuu ka bilaabanto dadna aynu eegno ilaa muddada aynu ku dhammayn karno ugu dambeyntii xalka muxuu yahay haddii aad tihiin bulshada rayidka sidees waqtiga adag ee kala guurka dalka looga samata bixin karaa oo ay ugu dhici kartaa doorashada waqtigeeda diini maxamed diini aniga waxay la tahay yani ra-iisul wasaare cusub iyo golo wasiiro cusub way ku adkaanaysaa waxayna kalifaysaa in waqtigu sii dheeraado oo ay u baahdaan waqti ay xitaa shaqada ku fahmaan marka hadda haddii la yidhaahdo baarlamaankii mar kale dib ha looga xulo maaragtay wasiiro cusub runtii ani waxaan leeyahay culayskeeda ay la imaanaysaa inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo maanta idinkaga imaanaya magaalada muqdisho waxaa barnaamijka igala qayb galay xildhibaan jaamac maxamed askar xildhibaan maxamed cumar dalxa oo labaduba ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo diini maxamed diini oo ka mid ah bulshada rayidka inta barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doona dhageystayaal sidaa iyo nabadgelyo aad bay u mahadsan tahay Seynab Abuukar Maxamed oo barnaamijka faaqidaada toddobaadka nooga soo dirtay Muqdisho weli waxaad naga dhegaysanaysaan laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA oo idinkaga imaanaysa Washington balse marka hore ku soo dhawaada warkii dunida iyo Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ninka kula baratamaya doorashada madaxtinimada madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden ayaa khamiistii midba midka kale ku tilmaamay inuusan u qalmin xafiiska Trump oo ah 74 jir ayaa ku sifeeyay ninka ka soo horjeeda oo 78 jir ah inuu yahay qof dhaawac ah oo daciif ah isaga oo tilmaamay in wax ay ka maqan yihiin xaaladda maskaxeed ee Biden oo ku sugan gobolka Pennsylvania ayaa ku dhaleeceeyay Trump inuu yahay mid aan gabi ahaanba caqligal ahayn sida uu u maareeyay cudurka faafa ee coronavirus isla markaana uu dadka uga niyad jabinayo inay raacaan talooyinka cilmiyeysan ee khubarada caafimaadka ee dowladda waa inaad dadka Mareykanka la sinaataa ayuu yiri Biden oo intaasi raaciyay inay tahay in madaxweynuhu xilka ka dego aad buu mahadsan yahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo warka caalamka inoo akhrinayay markana nala dhageysta heestan dabacsan
idaacaddeenna caawa dhegaystayaal waa naga intaa waxaa idiin soo jeedinayay caashe ibraahim aadan iyo anigu ibraahim xasan daanduray intaan mar kale kulmi doonno sidaa iyo nabadgelyo